تجريد رصيص لوحده قاعدين ملايين الى اخ ولخ او جبوتي كبيرة تنبولية جبوتي كبيرة عفرت طواعي كلمة عفرت ايها كبيرة انجليزكا واسوق اليي مرقى انجليزكا او سوق علي وهو قبصدي حيرتا بربرة الى هرقيسة ايو قبصدي مرقى او قبصدي ماشا وحا دعضي فرنسيسكي او جوغي اوخ ايا صادرقي وحا فودا لاس قدري مقالة الليلة زيلع زيلع على قدري لبسانو ايا مالين والمعالن لسوري مالين وحال لسوري علن كفرنسيسكا مالين علن كإنجليسكا وحي اوغادين ان انتن او جرين سيداس مركا وحي اهادي كل ايو سقال بقول ايا سيديتر يلا مدي وحي اسوغو يهرين ان اي كتشادا ارنتان مقالة ليراها مالا ليراها للك إنجليسكا ايا لسكو وعي سلسبري مقال لي ده سلسبري أو لغو مقا عابي نين لي ده سلسبري سلسبري وحو آي نينك إنجريز كواوانتا هو قيب قلي مقالة داس لبقي مقالة داس مقا عيسى اسكا لغو مقا عطري فرنسيسكا وحا هو قيب قلي نين لي ده جاروت هو قيب قلي فرنسيسكا وحا لغو غنعيي أنا أومخ كسر درجة أوي ماذا طول الليل راهم جوبات مركب محيطها ومجال هذا الجبوتي واي مجال الجبوتي جوبات لا أرجله مجال هذا سنة يمادين أي صار درجة حب قسم أيام دكت قسم أيام أيام مركب لغوه الشيء إنجليز كان وحو قاطع مركز إلى لو يعض إلى مركز أيام بربرة يا ملكا كل توت او نار دارن يو خبصلي اسق اسيدا او هايستا او كودا غالم هايا او فرنسيسكا اسكا الي هايا او تاليانيكا اسكا الي هايا وحا يمدي دمع حبشو حبشدا دمع عيدي حبشدي دمع سوكلي للي راس مكنا ايا وحو صوتي افر كل او جيش سو سوق الخبين هاي مجالا لنا تكتيكا يوتيكي مركو تكتيكا تكتيكي انجريس كواتر امي من كان انا وقصار صادر وهو سميه حجزي بو سميه غاعدة دي سرنك ملتاريكا ايو وحو كاليكي هوت كماشا هوت كا قدي ايو دول خاص ايو مارك تقبر تهر ايو خلاف ايو بورهاس انتا دول خاص صورنا وحين تكتيكا بكا صور كوفر ايو ايو وحو كاليكي قاعدة ملتري او ليرا دولكا ليرا هوتكا دولكا هوتكا ليرا هوتكا مقارات الغابة ايكو مقا عوانتا هل كان مركا ودقاي حيلة سلاس مع ابيهيس راس مكانا واها كاداي هل كيسو كوها كاداي مركا وكوها كاداي واها لعضي مركاس انو ويل او نشي ويل كاس وحا لو بحيي تفرع لكن وحا لو يخانا حيل سلاسي حيل سلاسي تجيكو كل شيء مركا انجليز كواها كيي لمنك حبشادا لكن تاليانيكي انت مركو كاقب صدي انجليز كمركو انت كاقب صدي وهو اساسي حزب اللي داهو ليغو امبا اس واي ال افرتان ايا لابدي كل يساقال بقولي افرتان يسدحتي مركو اساسي وهو كبالان قاضي دولة لها كومن ويلثيغا إنو كدرا يسوماليا إسونا قينا يسوماليا ولن أو إسو أرورينا يو تاليانيغا أيا مركز أو حمر لغا راعتي يسوماليا لغا راعتي أيا هشيس وحولنك علي داد سياسيين أو بدن أو سوماليين لعقو أصوه دري مركز سويد ديدا هشيسكا إنجليسكا ديدا وحا تراهين أنغا جمعية قروما كان حيسا يعني إنه صار مجا عارضون تناها هأقبل إننا مركز سيريين وأدري ما إنجليز كمركز وحوس مي مركز إنه كي يرى إننا عيبا أو قيم سيو إن فلين سيو أنت كرنا أسمع أو الله حرام نمن كان لا قدا بلن كأوبا بحي
halanka uu baxana oo hadalkooda dib u isagaa dhigo markaas ayuu hadana wuxuu ku dhawaaqay 46 inuu xayla salaasi uu u yeero markaas uu ku wareejiyo dhulkii saldhigga uu ahaa jiray oo qaamaadka loo yaqaano laga bilaabo ilaa jarato ilaa jigjiga dhulkaasoo dhan ayuu ku wareejiyay 46 yaa lagu wareejinaya xayla salaasi yaa ku wareejihaya waa ingiriiska ku wareejaya maxay leegadii isaga isfahmi waaye mamacii xabashada intaa kuma silmin in dhulkaas la siiyey waxay bilowday xabashada markaas inay dhulkaas ku adkaysato oo haddana koonfur ay soo rajo uga jirto 37 markay aheeday in badan oo intan ka mid a waa joogeen shiraa lagu qabtay oo la yidhaaha African Village xayla waa ka soo qayb galay waxa uu istaagay masaajidka weyn oo ku yaalla dekadda duqda agteeda halkaasoo isku sawiray markaasoo waxa uu yidhi waa xuduudkayni horo oo annaga oo aan rabno inaan xeebta Soomaaliya ka soo galno inta ka shishaysana annagaani waa saasuu yidhi weliba waxaa la socday lama nin oo military ah oo oroma ah oo afka xabashada yaqaanaan oo cali samatar uu ku soo daray oo warkiisa maqlaayeen oo aan qaarkood la sheekaystay aniga anaa la sheekaystay damacii isaga ahay oo xabashada ma harin xabashadii sanooyinkan dambe waxay u badatay si aan caadi ahayn waxay aheeday markaa annaga dagaalamayni dad 50 million 40 million hadda waxay maraysaa 100 iyo 50 maana 20 intuu dhexaysay maraysaa markaas waxaa marka ninkan oroomadu muxuu ahay ma aha xabasho maaha asalkeeda xabashada asalkeeda waa tigriin iyo amxaaro labadaas waaye marka labadaba sooma gaari jirin dhulkan ay degan tahay oroomada iyo soomaalida ninka la yidhaaha Mililik ayaa muxuu ahay ku dagaalamay dowladnimadiisa oo tigriinta kula dagaalay kabacdi cudur waxaa ku dhacay baras la yidhaaho baraskaas ayaa waxaa laga helay ceel haddii lagu biyihiisa kulul yihiin oo lagu qubaysto baraska uu ka tegayo waxaa laga helay magaalada Addis Ababa halkaasoo marka uu soo guuray halkaasoo caasimadii ka dhigay yaa ka dhigaya Mililika ka dhigay Mililikna markaas oroomada uu ku cadaadihayay uu raba oroomada dhulka oroomada ay ka mid tahay Addis Ababa ee dhulka amxaarta maaha dhulka tigriidana ma aha uu ku cadaadinayay ninka marka la yidhaaho muxuu ahay Abi Axmed waxau dad badan oo caraba ku sirsirtay annaga carabtaan lahana annahay islaamaan nahay tigriidii uu ku jibiyey tigriidii waxaa lagu jibiyey carab oo hub soo siisay ayaa lagu jibiyey walow aanan sheegin qolada ay tahay hadda marka wuxuu ku soo jeestay dhinaca Soomaaliya sidau siyaasada u waday lama qodob naga soo galay lama qodob ayuu naga soo galay qodob waxaa waaye Soomaali noorad oo nahaysa waxaan rabnaa aqoonsi ow yiri aqoonsi anaa idin sii haye meel aan badda ka galo isiiya meel aan badda ka galo isiiya 20 kilometer kaliya iga siiya Zeylac marka waa meesha Ingiriiska iyo Faransiiska ay ku dagaalami jireen Ingiriiskana Faransiiskana damaca uga jira hadda damaca uga jira maxaa yeelay siyaasadan xabashada oo ay ku doonaysay Zeylac oo markii hore Ingiriis uu ka raacteeyay iyo qodka wada Faransiiska ayuu qayb ka yahay marka waxaa dhacday marka waxuu ahaay dadkayni noorad ahay oo Muuse Bihi oo u madax yahay iyadoon midiba tatashi laga sameyn baarlamaan laga sameyn wixii aan laga sameyn inuu heshiis kula galay inuu muxuu ahaay 20 kilometer ka sii ahaayo muxuu ahaay badda Zeylac Zeylac waa badda la yidhaah Baxrul Axmar badda cas waaye badda cas marka inta xuduudkeeda waa yar yahay waxay u gudbaysaa markaas badda Baxrul Hindi Soomaaliya marka qaybahayna Boosaaso iyo dhinacaasoo dhan kulli badda cas ayay haystaan malayga waa laga xoogaa waa laga dafaa
ciidamadu waa la arkaamina marka waxa waay استعمار cusub oo Soomaaliya ku soo kordhay oo siyaasadaysan oo heshiis marka waxa lagu soo galay ka bacdi dawlad adduunka dawlad استعمار satay ee xukun ku gasho marka hore ma jirto heshiis beenaad ah la gala marka la gala ka bacdi iga caala leh ka ma ka caayo kulay taas Awrooba ka dhacday dhexdeeda Awrooba dhexdeeda iyo ka dhacday Afrika ka dhacday Jamal Cabd Nasir iyo Ingiriiska qanaal Suez maay waxay waxuu qanaal Suez ma dhisay Ingiriiska ma dhisay Faransiiska dhisay shirkad la yiraahdo Delisipsi ayaa dhistay 99 sano ido joogta ayaa Ingiriiska Faransiiska ka qabsaday Ingiriiska Faransiiska qabsaday 4 sano waystay Faransiiska Ingiriiska ka qabsaday 7 sano waystay marka 7 sano waystay Cabd Nasir wuxuu yiri ii banay waxuu ahay qanaal Suez aniga ah qanaal Suez waa la maystiray waa dhisan yahay waa habaysan yahay Ingiriiska waa tiiday dagaal ka dhacay 57 aniga xamaran joogay dad badan oo ilaamida oo inta fadhiya oo maalinta jooga jir waa lagu dagaalay Ingiriiska waxa uu dhimatay 20,000 arabtana waxa uga dhimatay faran waxa ay masar waxa uga dhimatay ayadana 60,000 ayaa uga dhimatay hadda waxay gacanteeda ku jirtaa masar ha ku jirtaa dhibaatada kale oo soo kordhaysa maxayta masar iyo Ethiopia waxay ku tirsan yihiin biyahan la xiray oo sandiga weyn biyaha weyn oo la xiray biyahaas la xiray waxa lagu cunaqabtay karaa masar iyo suudaan ayaa lagu cunaqabtay karaa waa laga waxay karaa tacabkoodana wuxuu ku dhisan yahay iyo noloshooda masar iyo suudaan zaraacada warshada maaha noloshooda zaraaci ku dhisan tahay marka waxay rabtaa in la cunaqabtay kow dhinacaas dhibaatay ka wada dhinacaan badana waxay rabtaa inay ka ilaaliso sandil caaligaas ay dhiseen ee maaragtay dowladaha carabeed ee la xiriira dhinaca kale iyo Soomaaliyana ay xabashadu awood u yeelato Faransiiskana awtaa ku leeyo sida uu uga aarsaday Ingiriiska marka uu saylac ka qaaday oo uga aarsado marka taasay doonayaan marka dadka Soomaali madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo golaha kulli tinta baarlamaanka iyo golaha wasiirada waa la isku raacay inaanan arintaas Soomaaliya aysan ogolayn marka anagu waxa nagala rabaa inaan xasuusino dhamaca xabashada iyo isla weynanka xabashada iyo dulmiga xabashada inuu tii hore daba joogo oo 67 iyo tii 40 waxuu ahay 64 intaba kuma guuleysan haddana insha allah ku guuleysamayso laakiin damacooda saa'id waaye waxaan dhegaystay khudbo uu akhrinayo ninka la yiraahdo waxuu ahay axmed abi axmed oo shacbigiisa uu akhrinayo oo leeyahay 2 sano ka bacdi boqol iyo 50 aan tegaynaa intaan kaluunka helaynaa ma anaga xoolaan ku noolaana qabna xoolahan Soomaaliya iskale marka saa daraaddeed waa inaan kaluun aan helnaa marka taas oo ku rabay geliha waa ku dagaal geliha ogaada Soomaaliya taa tihiin waa inaan taageerno madaxweynaha wasaaradaha ra-iisul wasaaraha maamaha golaha wasiirada golaha baarlamaanka inta wax garada inaan dhulkaas cid dhiibi kartaa aysan jirin oo u haysata awood ay ku bixiso sida madaxweynuhu uu sheegay dhulka Soomaaliya Soomaaliya waqooyi wili aqoonsi ma haysato waxay tahay baasaboorro Soomaaliyeed adduunka ku maraan ayay ku maruu haayaan markaasay leeyihiin annagaa wax dhiibanayna annagaa waxa u ahayn xuraanahay waxay ka dayayaan kaliya Soomaaliya xilligan way kala taa inay kala taasantaa suurtowdee intay kala taasantaa ka faa'iideystaan naga faa'iideysanayaan insha allah marka saasaan la socodsiinayaa waana mahadsan yihiin waana ajidaynaa waana la soconaa waana mushkilad kasta oo dhibaato keento dhinaca ka timaadana waa idinla socodsiinaynaa si aad uga baraarugsanaataan oo xaaladda ula socotaan xabashaduna nabiga ma ammaanin kacbada kansigeeday baxsahayaanugu waxaa kaloo dacul xabasha tamaa wadacuu xabashada intay kaa tegayso aadna ka tag xabashaha u dhowaan marka saaxiibada nabiga saasiri maxaan ka dhacalaaqan ka raadinaynaa waa maasantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.